بانهايو أرضي بانهايو وبحي ودن كانهايو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومع السلامة يوم عددي سابتا هيد أرضي وحنو كتيرني أشتردو أونلاين كها عيال كي نقص على ما أنتو حنو بلابي دونا chapter chapterيني كي قد نبين غنايا أو chapter five chapter five وعكوريا for chapter أفرجات chapter وحكلها عين chapter كي كوادوها calculus كي لبادوها trigonometric كي سدحادوها statistics كي أفرادوها probability and binomial كشان عدنو حنو غنايا complex number. Okay complex number أرضيو وشابتر كيشانات مركينو براني نوح وحاد ايغس أرضيو objective scan كلاينا هاي محونو قنايا مركا أرضيو عدميسا شابتر كاو حلقا غبي هاي هاي إنا تقانو قضا بضل كو simplify power of I power of I مركينو كوشي نو this complex number اسكا وهي this I وحالو لغمك عالا يماتي نمر اسكا وحن سمين دونا مركاسي simplify وحن simplify غرين دونا محي I إنكو إيجو دونا مركا I دو وحلمي تاي minus radical 1 I square وحلمي تاي minus 1 إنكو كوا استعمال دونا يكون كحلقة قبي هاي مركا إنا سمين كرتو محي simplification كو سمين دونا power مع roots أما roots كا أما squares كا I وحكاو إنو بران دونا complex number iska can be added or subtracted wala sugeya ama wala kala gooya then sugeyntoodu waa ina taqaano kala gooyntooduna waa ina taqaano complex number iska waynu baran doonaa insha Allah qodobka saddexaad waxa laga baahanyahay complex number iska wala isku dhufan kara marka multiplication of complex number iska na waa ina taqaano marka aad barato chapter kan insha Allah ujeedada kale inuu ku baran doono waxa weeye kamid ah maxay defined complex numbers complex numbers ka isu qaybintiis qodobka kaga xigaan waxa noqon doona marka modulus modulus ka weeyaan waa hypotenuse modulus an argument of complex numbers argument sunu waxa weeyaan angles ki waxaanu baran doona marka waxaan soo saari doona markaasi إنا نصوص عنا هايبتينيسكا إيا مدرسكا argument of complex numbers solving quadratic equation for complex numbers complex numbers كاينة وكفايسينا أيا وحن solve كرين دونا equation كيلا ورين جريم هاي quadratic equation وحكالا نبران دونا وعشقاكو عركي دون تار ديو converting between rectangular form and trigonometric form isku bedel kale isku bedeli doono laba hab waa rectangular form ka iyo trigonometric form trigonometric form ku xalo kala loo yaqaan polar form polar form baa loo yaqaan taa dambaysaa oo eeg doona insha Allah waxaan noqon doona theorem theorem ka soo raado de Morvis theorem theorem kana waxaan arki doonaa ardayo laakiin marka ugu horeysa ardayo waa maxay waxa complex numbers su'aasha isweydiin ahway complex number isku maxay yahay okay number is guud ahaan laba number baa loo qaybiyaa waa real numbers iyo imaginary numbers laba soo la isku daray ayaa waxa loo yaqaan markaasi oo u qoran form kale yiraahdo a plus b ayaa waxa loo yaqaan complex numbers complex numbers a complex number is the number or number of the form qaadanaya form ka la yiraahdo a plus bi where a and b are real numbers and I is called the imaginary units waxaan idhi complex numbers ku waxay qaataan form kale yiraahdo a plus bi waa laba qaybo marka labada qaybo qaybta hore waa real number qaybta dambe waa maxay waa imaginary number okay qaybtan hadaba a iyo b du coefficient ka midna I do waa minna ay eeda tahay waxa weeyaan are real numbers waa true in kaloo yaqaan real numbers ayno waxa weeyaan waxa lagu magacaabaa imaginary units okay
graftan ka ardayo marka return goalkii aan sameen jirnay waxaan u qori karnaa this point markan point kan qorayno waxa la yiraahdaa kan waa x axis ki kan waa maxay waa y axis barta isku yimaadaan waa points waxaan leenahay waa a comma b yaani qiimaha x no waa a qiimaha b no waa maxay waa qiimaha y no waa b this line kan x axis ka waxa loo yaqaan real number kan waxa loo yaqaan y axis kan waxa loo yaqaan imaginary number ka waxaan u qori karnaa sidan a plus b i a plus b i oo qaybtan waa real number ka waa x axis qaybtan waa imaginary number iska oo waxa weeyaan b i okay ardayo hadda waxa lagaaga baahan yahay inaynu ogsoonaato in i ay la mid tahay radical minus 1 oo complex number isku waxa yimaadeen qarnigii 19aad oo waxa la solve gareeyay x square plus 1 equal 0 markii la solve gareeyay ayaa waxa la yidhi markaasi x square waxa la mid minus 1 then here marka x tani waa imaginary number marka i square waxa la mid tahay minus 1 marka i square waxa la mid tahay minus 1 therefore waxa leena i kaliya waxa la mid tahay minus radical 1 minus radical 1 by limits marka i haddii aad aragto waxa la mid tahay minus radical 1 i square waxa la mid tahay minus 1 oo waa kan day dhinacna 1 square gareeyay dhinacna 1 square gareeyay minus 1 then hadii i laba jeer isku dhufto waa i square kan noo haasta baxay radical ki iyo square ki marka waa minus 1 i square waxa la mid tahay marka minus 1 i square waxa la mid tahay minus 1 i cubic waxa la mid tahay minus i oo waxa la mid tahay de i cubic waxa ka kooban tahay marka horeba waa i square times i then i square waxa la mid tahay minus 1 minus 1 ku dhufaa daba i minus 1 hadaan i ku dhufano soo baxayo markaasi waa minus i minus i marka i cubic waxa la mid tahay minus i saas la mid ah i power 4 waxay la mid tahay 1 oo maxaa la soo dhufanaya waa laba i square times i square tan waxa la mid tahay minus 1 i square tan kale waxa la mid tahay minus 1 waxa la mid tahay markaasi 1 plus tan yar afartan marka waa inaad ogsoonaato radical minus 1 inay i la mid tahay i square la mid tahay minus 1 i cubic inay la mid tahay minus i power 4 inay la mid tahay 1 la mid okay hada qodobkeena koowaad wuxuu ahaa inaad taqaano sida loo furfuro power of i yaani power of imaginary then example keen u kale ardayo example keen wuxuu oranayaa waxaad raadinaysaa marka i power 5 waa question 1 question 2 na waxaad raadinaysaa i power 15 question 3 na waxaad raadinaysaa i power 27 solution okay su'aasha koowaad maxay noo haysan ardayo waxaynu haysanaa raadinaynaa maxay i power 5 i power 5 i power 5 maxay la mid tahay markii waxay la mid tahay waxa dib u eegaysa intiin aan nood gareynay ee ahayd maxay inaad isku dhufato maxay imsa i 5 i waad kartaa laakiin waxa ka dhib yar inaad sameeyso ardayo i power 5 waxaad u qaybisaa 4 u qayb yani power 5 power 5 hadii loo qaybiyo maxay 4 hadii loo qaybiyo maxaa soo baxa waxa soo baxaya waxa weeyaan hadii 5 loo qaybiyo 4 barta waxa ka soo baxaya waa 1 oo qaybtiya remainder noo xanoqonaya maxay 1 remainder noo xanoqonaya maxay 1 oo waa kan de 4 times 1 waa 4 1 noo geeyay waa 5 then yar waxaan oran karnaa marka intan waxa la mid tahay i power 4 times i oo remainderkaasi waxa weeyaan maxay waa 1 remainderkaasi waa maxay waa 1 1kaasi wuxuu la mid yahay i therefore hore waxaan u soo dhiganay marka ardayo i power 4 inuu la mid yahay 1 intan marka waxaan oranaynaa marka intan waxaan oranaynaa marka waxay la mid tahay 1 times i oo la mid ah marka i power 5 waxay la mid tahay 1 i ama i kaliya then markaasi bil faagareynaysa ardayo waxaanu nidhi waxaanu naqaanaa i power 4 inay la mid tahay 1 then here power ki baan eegnay power ki marka waa 5 5 aan u qaybinay 4 5 marka 5 4 u qaybiso
waa 1 baa u siinaysa 4 times 1 waa 4 marka hal baa soo haara marka waa 1 remainder 1 tan iyo qaybtu waxa noqonaysa marka 1 remainder no waxa noqonaya maxay 1 baa noqonaya marka 1 hal lama tahay marka waxa lama tahay i power 4 wuxuu lama yahay 1 buu lama yahay marka 1 ku dhufa i tan iyo waa 1 times i su'aasha labaad waxaanu haysanaa yadna i power 15 i power wa question 2 wa i power 15 sidii silamida ardayo ama waxa sameyn karta i power 5 imisa jeer baa sufan san shan jeer baa sufan karta imiga waa kanay i power 5 tawara oo kala dadib ugu noqono wa i times i tan iyo labadan sufa markay wa i square labadan sufa wa i square ha soo hara i kiriya soo hada i square maxay ku bedelayna marka minus 1 wa kan wa minus 1 times minus 1 times i minus times minus wa plus 1 times 1 wa 1 tan iyo waxa la mid ah marka wa 1 times i oo la mid ah markaasi i saada taraan dhimelo explain ka sameeyso hadaan sidii markii hore aan ka soo shaqeynay aan sameysanay dhimale okay hadda waxaanu haysanaa i power 15 i power 15 sidii silamid waxa sameysaa 15 waxa u qaybisaa 4 15 marka 4 loo qaybiyo imisa waxa leedahay 4 times 3 waa 12 tan iyo waxa leedahay waa 3 remainder 2 3 remainder 2 oo 3 gan waxa weeyaan 4 times 3 waa 12 12 loo ogeey marka 3 12 waxa u geysaa maxay 3 12 marka 3 loo geeyo imisa waa 15 tan iyo waxa leedahay markaasi imisa jeer baa i la isku dhufanaya i power 4 waxa la isku dhufanayaa 3 jeer tan iyo waxa leedahay marka waa i waa 1 power 4 times i cubic times i cubic dawa kan war hada 4 jeer isku dhufato 3 jeer isku dhufato war hada 3 jeer isku dhufato waa qaybtu waa maxay waa 3 remainder kina waa maxay waa 3 tan iyo 1 i power 4 by y i power 4 wuxuu limid yahay 1 tan iyo calaana marka 1 cubic times i power 3 tan iyo 1 hada 3 jeer isku dhufano waa 1 1 hada ku dhufano i cubic waxa ka soo baxay barta i cubic ay ku yibno hore waan kugu qoray ardayo waxa la mid ahayd minus i minus i minus i su'aasha kale xigta ee saddexaad waxay la mid tahay yadna oo raaysana question 3 waxaanu aynaa yadna i power 27 i power 27 si islaamida waxaad la soo qaadataa 27 oo waxaad tiraahdaa 27 waxaad u qaybsaa 4 27 ardayo oo 4 u qayb. Waxa ka soo baxaya baan ka filayaa ardayo inay la mid tahay qaybtii waxay noqonaysaa 27 marka loo qaybiyo 4 waxa ka soo baxaya bartaas waxa weeyaan waa 6. 6 times 4 waa 24. Ha hara 3 ba hara. Tan iyo waxa remainderki waa maxay? Waa 3. Tan iyo waxa leenay marka waa i 1 power wayo i power 4 wuxuu limid yahay 1 marka power ku waa maxay waa 6 times 3 i power 3 i power 3 way remainder ku waa maxay waa 3 intan waxa la mid tahay marka 1 da hada 6 jeer 6 jeer isku dhufano waa 1 cube i cube marka ku soo dhufano waa maxay waa i cube intan waxa la mid tahay marka hadaba minus i yada waxa la mid tahay maxay minus i bay la mid okay een haddii ku kala si raacin karnaa waan raacin karnaa oo bal tusaale ahaan hadaan tan ila ka hor oo ilaana maxay i power 8 oo kale i power 8 waxaan u qaybeynaa oo maxay 4 waxaan leenahay maxay 8 divided by 4 oo waxa la mid tahay markaasi waa 2 remainderka oo maxaa hada waa 0 taa macnaheedu waxa weey intan waxa la mid tahay waa 1 power 2 times 1 waa if number power kiisu yahay 0 waxa la mid yahay 1 buu la mid yahay tan intan waxa la mid tahay marka 1 by la mid waxa la mid tahay 1 by la mid okay marka i power 8 is equal to 1 square no waa maxay waa 1 cube okay
solution si wadano wuxuu lamid yahay solution ka afraad xalina simplify gareynayna waxaan simplify gareynayna square root of minus 9 square root of minus 9 okay sida caadiga ah the square root negative ku kama baxo square root negative ku kama baxo maxay square root si aan hadaba uga saarno negative kaasi numbers ka negative ka ah aan xilka uga saarno ardayo waxaan sameeyaynaa meesha ay taalo markaasi minus waxaan ku bedeli doonaa maxay i square oo minus ka barta yaala waxaan ku bedeli doonaa maxay i square baan ku bedeli doonaa oo intana waxa la mid noqon doontaa my square root of 9i square han seminar dayo waxaanu sameeyney maadaama minus gudaha ugu jira square root minus ka waxaanu ku bedelaynaa i square therefore waxaan leena marka 9i square 9 ku hadda xidka uu ka baxaa muxuu ka baxaa waa 3 i square ku xidka uu ka baxaa wuxuu ka baxaa i ka baxaa tani yar waxaan leena markaasi waa plus or minus 3i oo 3i waxa uu ka yimid wuxuu ka yimid 9 ku xidka wuxuu ka baxaa 3 i square ku xidka wuxuu ka baxaa i ku ka baxaa xidka okay therefore waxaan leena marka plus or minus waa if number marka xidka laga saaro wuxuu kaga baxayaa plus ama minus buu kaga baxayaa su'aasha shanaad ee xigta ardayo iyada maxaynu haynaa waxaynu haysanaa square root of minus 8 sidii aynu hore u sameynay minuska waxaanu ku bedelaynaa i square oo wuxuu la mid noqonayaa square root of 8i square hadaba 8 ka xidka ma ka baxaa may kama baxo laakiin haddaynu kala jeebino uu ka baxayaa oo wuxuu noqonayaa markaasi 2 times 4 tan yar saan oran karnaa waa 2 times ama 4 sorry si waa 4 times 2 i square hadaba xidku muxuu ka baxayaa 4 ka iyo i square ka uu ka baxayaa 4 ka xidku muxuu ka baxaa 2 buu ka baxaa i square ka xidku muxuu ka baxaa i buu ka baxaa tan yar waxa leena marka waa 2i radical 2 2i radical 2 oo 2 gan waxa uu ka yimiday waa 4 ka xidka laga saaray aydana waxa uu ka yimiday waa i square to xidka laga saaro muxuu la mid noqday 2i radical 2 laakiin 2 gaasi radical ki gudaha ugu jiraya radical ki 2 gu wuu ku jiraya su'aasha u dambaysa example keenan wuxuu la mid noqonayaa was square root of minus 2 square root of minus 2 minus ka ardayo marka aragtay square root uu ku jiraba minus waxaan ku bedelaynaa i square tan yar waxaan leena marka waa square root of 2i square dan 2 ga xidku kaba baxo laakiin i square ku xidka baxay waxaan leenahay intan waxa la mid tahay intan waxa la mid tahay i radical 2 i square tuma xidka saarna xidka ka saarna dibadda u baxay tan yar waxa la mid noqonaysa marka waa i radical 2 ama sawad oran karta ama wax oran karta sidan waa radical 2i oo taa marka hore radical ku gudu ugu jiray i square to laakiin himka i dibadda uga baxday oo maxay noqotay marka waxa la mid noqotay radical 2i radical 2i marka halka ku jirtana waxa noqonay waxa ahayd maxay waa radical 2i square marka i xagga horan marnay oo waxa noqotay i radical 2 laakiin waxaan u qoreynaa radical 2i radical 2i ashkeenaga sinu ugu joogi doonaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh